السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ساحب يالو حد كسو دبا تان ورئيسي كسابسا دالنتا ايو وحق قريستا وحاد جرادا لي ربضا او كتا ما يا علميقا ايو قبردها نولاشا يكن نحلين إن إلا وداقان بلشادا انتا دي كلا ايو او مرايب بو قريس او هدانا عن هيسانين حبكي فكر دا سيبو قلوغو بدالي لها اقون كسابسا سيسو علاها سي يوكو كلو بدان جوابو قهلو وحان ورئيسي لي شي محمد حسن عرو قرادور بو قري سؤالشان هدا قفكو انو قران نقضو محي كحيرانتهي ورتوا سؤال تابانيسا لنا عيبادن لنا عوحيد لحريرتا هل أبورك قفك يسيدا مسكحديس أشغيسو ان وحاتشرا الدارين ندتكو كوكا لدوينيهي dareen kaasi qofka isagoo yar weyn daadhaxa ayuu qaba miskaxdiisa isla hadlaysa qofka waxa la yaabaa markaad magaalada marto ama aad safar u baxdo inaad wax indhahaaga ay ku dhacaan waxaas miskaxdaadu ay ka soo saarto inay wax iska weydiiso halkaas ay sheeka ka curato marka man hadalka qofku uu gudihiisa iska la hadlayo ba horta qoraalku asal ahaan uu ah laf dhabar qodobka labaad waa qofku inuu akhriyay wax badan qofku markasta uu wax badan akhriyo miskaxdiisu waxay soo celinaysaa jawaabo waxbuu iska weydiinayaa aan galla badan oo kala duwan bad akhriyaysa marka intaas dheer qodobka saddexaad ee sii raaca waa qofku go-aanka uu qaato sida ay tahay go-aan qaadashaduna waa qeyb weyn oo ka mida qofku inuu qoraa noqdo oo waxaa jira qof weligiiba jecel inuu wax qoro warbixin badan haya xog badan haya waxa maantiisa ku jira ay yar tahay qof kale oo bini aadan uu ku jiro laakiin haddana ay ka maqan tahay inuu qalinkii qaado oo uu wixii fulin uu fuliyo waxaa laga yaabaa isagoo 20 jir inuu ku aaminayay inuu mar wax qoro laakiin uu 80 jir ku gaaro isagoo aan waxbana qorin maskaxdiisiina wixii ay la dhimato waxaa kaloo markaa intaasii afreeya qofka dareenka uu ka qabo bulshada jirada soomaalida saameyn inay ku yeelatay dhanka iyo wax qorista misleedahay way ku yeelatay horta waxay dib ugu noqonaysaa qodobadii hadda ay tahay oo aan soo sheegay arrintani bulshada soomaalidu inaysan wax qorin waa wax la xiriira go-aanka jeclaan maaha iyagu ay jecel yihiin marka hadda bulshada dhexgasho oo qeybaheeda kala duwan meel odayaal fadhiyaan dhalinyaro fadhido gabdho fadhiyaan qeybaha kala duwan bulshada dhan ay isugu yimaadaan doodaha dhexmaraya kuwa qurux badan baa ku jira yacni doodahaas quruxda badan ee miisaska laga yiri ee golaha laga yiri meeshoodii ma dhaafaan yacni laakiin haddii qalin iyo bug loo qaadan lahaa boqolaal qof sanado badan oo dambe oo lasoo dhaaf oo inagu soo socda ayay nacfi u yeelan lahaayeen bulshada inis marka waxa weeye bulshada soomaalidu in halkii hadalku nool ay ahaan lahayd waxay noqonaysaa waxaa horta in badan uga wanaagsan in dhinaca qoraalka ay xoojiyaan taas horta asal waxaa jira qaab nololeedka ummadaha bulshada soomaalida inta badan waxay u badan tahay waa xoolo raacata waa reer guura waxayna in badan isku gaarsiin jireen fariimaha hadal ama suugaan ha ahaato ama dee mahmaha ahaato ama yacni sugaanta iyo mahmahu waxay ahayd meelaha ay taariikhahooda ku kaydsadaan qoraalku wadaadada unbaa wax qori jiray oo afka carabiga nin un dugsi qur-aan galay baa wax qori jiray oo isaguna dee wixii qur-aanka iyo la xiriira iyo diinta unbuu qori jiray wax markaa ma jirin hab kale oo cabqariyah oo isku xiray habka qoraalka qofku uu carabigii bartay iyo in wixii bulshada dhexdeeda ka jiray uu ugu yaraan bal afka carabiga xitaa ku qori karo yacni hab noocaasi ma jirin
ويترن وذادو يجو قصائد أي تريان قري وذادو يجو مثلا أما وحي أبدا عي أو كلا أو إسلا دري قدو دي كلا عي وحي الشيخ كيري أو كلا ميلكو على مد وحساسو أبو كوبان بالهيلي كري لكن بلشدي بلارنيد كلا وحنا تاغو عنان لها تدك انتو دبنا حما قوري كري وحنا ما أخري كري مكا تاسا أسالهان هرتو واحد إن تدكو أي نقدان تدك هذا الكناولة أما إن هذا الأنعي لقيستان لكن هذا تيوي إسبدا شيء أن أبصمالكي ألمستي أفرتن سنة يكبدن بقرين يهي إن أما كنت سنو بكسي لو يهي سان قياسي إن دكي بدن باوح برتي ولغاديه كلي وبدن باوح برتي dad maanta inta badan waa dad qalin maal ah oo akhris maal ah yani maanta dhaqankii wali inuu inagu si jiro xoga waa mid inaga go'aankeena ku xiran laakiin mid aan faa'iisa ma waa kartay dhankan adiga oo kal su'aal shaqsiyan hadda ku yidiyo xilliga ugu dhalatay fikrada inaad wax qortid goormay ahayd hadii aan anigu taas dib ugu noqdo horta waa wax la waa su'aal la yaab leh anigu aan 12 jir ah baan bilaabay inaan wax qoro waan gartaa shirkadii ugu horeysay waraaq baan soo qaatay waqti fog bay nahay dowriya adigu isteetan iyo todobadii misiteetan isteetii meelahaas baqiyaas yahay inay ahayd magaalada muqdisho aan ku noolaa waqtigaas waan xasuustaa anoo qoraalkii marinaya dowriya 9 booy ayaa dagaalkii dhacay oo wadankii Soomaaliya yani qallaasii kabil dagaalkii suqay kabilowday in anoo buugii hore iga lumay oo dabcan day gurgii alaabtii ahantii oo dhanba laga tagay marka waxa ma sheegay qoraal yar oo kale marka oo noloshaadii meel kale aadi haddana duruufihii dagaaladu ay keeneen sheekooyin aan ka arkay maankayga way ku jireen oo hadaba waan wax baan ka qoray oo buug burburkii oo ilaa 300 oo bay jaba jiraa oo aan ka qoray yani hamida idaaniga wax qoraalku marka ila 12 jirkaygii way igu jirtay waa gartay qofka dhalinyarada hadda la dageysanayo aniga kamidka ahay ee doonay inuu buug uu qoro balse uu leeyahay 9200 aad jirtay mid 300 aad qortay intaas oo balood ama beejid sida ku qori kara fikradahaasi xaggeen ka keeni kara ama ruuxa fikradaha ama qoraaga halkuu ka helaa waa su'aal aad u wanaagsan marka aad doonayso qofta inaad wax qorto hadda mesela waxaan rabaa inaan noo istan degmada Wajeer oo kale rabaa inaan wax ka qoro degmada Wajeer taariikhdeeda dadku waxay ku nool yihiin cimiladeeda dhirta ka baxda taariikhdeedii dadkii caanka ahaa soo maray suugaanta laga ciyaaro ciyaar dhaqameedyada waxaasoo dhan inaan wax ka ogaadaan u baahanay Wajeer waa inaan tago inaan bulshadii u tago waa inaan deegaanka maro waa inaan dhulka maro waa inaan dadkii la sheekaysto waa inaan xog badan helo haddana taa awoodi karin waa inaan raadiyaa midtana Nairobi oo kale aan joogo mowduuc baan rabaa inaan wax ka qoro yani deegaanka marka laga soo tago yani mowduuc kale ama arrin kale oo aad rabtay inaan wax ka qorto ama arrinta guurka ha noqoto ama arrinta musuqmaasuq oo kale ha noqoto ama arrinta dawladnimada ha noqoto ugu yaraan 5 buug oo arrintaa ka hadlaya waa inaan akhriyo horta marka hore waa inaad maskaxdaada quudiso sidadaba waxa shay la geliyo ayaa kasoo baxa matala neefka xoolaha ah haddii si wacan loo quudiyo oo naq fiican la siiyo oo nabad fiican la siiyo oo biyo la siiyo oo la nasiyo caano wanaagsan buu soo saaraa soo maaha maskaxda bini aadamku qofka bini aadamkuna waa saasu lamid yahay maskaxda bini aadamku haddii la quudiyo oo warbixin lagu quudiyo waxay soo saaraysaa xog aad u wanaagsan marka ugu horeysa haddaad rabto inaad wax qorto oo mowduuc aad wax ka qorto waa inaad miskaxdaada aad marka hore u diyaarisaa inay noqoto inay hesho warbixinaha ay u baahan tahay maskaxda marka iyada waxay curinaysaa inay soo saarto 400 page 500 page iyo 1000 page ka badanba miskaxdaadu way soo saaraysaa marka waa kartay dhankan iyo qorayaasha buugaagta markaad aragtid mowduucyada
iyada cinwaanada buugaagta ay ama magacyada buugaagta ay u qaataan aad bay kuu soo jiitaan. Buugga haddii aad baroodid bog labaad haddaad gaarsiisid, waxa aad u xiiseynaysa bog labaad inaad akhrisid ama chaptaga ugu horey markaad akhrisid qaybta saddexaad, qaybta afaraad ilaa aad ka dhameynayso. Marka qaar buugaad akhrisay waxaad arkii laba jeer saddex kale jeer oo kale inaad ku celiso, marka maxaa keenaya, maxaa ruuxana buuggiisiin aad loo akhristo oo aad loo xiiseeyo buugaagta kalena ruuxa intuu dhexda uu geeyo isaga taga. Buugta qofku akhristaha ah matalan adigu markaa qoraa tahay adiga maaha waxaad wax isu qoreysa, laakiin waxaad wax u qoreysaa qof kaa maqan. Qofkaasi waa mid kaa aqoon badan, waa mid kaa aqoon yar, waa mid kaa weyn, waa mid kaa yar, waa mid kaa khibrad badan, waa mid wax badan oo kale aad ku kala duwantihiin. Marka miskax qof kale baad rabtaa inaad wax u sheegto. Horta taasaa marka hore hadduu maanka ku hayo qofka qoraagaahi buuggan uu qorayaa xiise u yeeli karaya, waayo wuxuu ku khasban yahay miskaxda qofka bini aadamka wixii ka soo bixi kara inuu wajaho, yaani taasaa keenta. Marka sida qofka qoraagaahi u fekerayo ayay horta asal ahaan xiriir la leedahay buuggan kusoo saaraya inuu noqdo buug xiiso leh oo la akhristo, iyo inuu noqdo yani buug marka qofku uu ciwaan fiican ku arko laakiin gudaha uu sii galo uu isaga tago. Arinta kale ee meesha jirta waxay tahay qofku waxaan wax ka qorayaa, dadku waa laba shay say wax u qoraan. Dad waa dad wax abuura oo fiction, yani sheekooyinkan fictionka la dhaho, wax curiya, taasi waa waxa la abuurka iyo la xiriira, iyo qofku sida uu intuu sheekada u bilaabo cirka u geynayo oo angalku marinayo sida uu qalloocinayo iyo dhismooyinku marinayo waa mid la xiriira. Sheekooyina waa wax qofka run ugu dhacay oo isaga ama qof usoo joogay uu arkay ama uu yani uu markaa isagu wax ka qoraya uu ka diyaarinayo. Marka waxaa marka adiga ku muhiima labadoodaba inaad kala ogaato haddaad qoraa tahay. Haddii aad doonayso waxaan inay tahay wax xaqiiqa inaad raadiso warbixinta xaqiiqdaas ku xeeran oo dhan. Laakiin haddii intaad keliya aad adigu miskaxdaada la hadasho adoo aan wax uga raadin aad qalinya buugiisa saarto, waxaa kaa soo baxayaa waa wixii uu miskaxdaada ku jiray, waxaasna qofkii markuu akhriyo kale ama wuu ku qosli ama wuu la yaabi ama wuu jeclaysan, yani go-aanka adigu ma yeelanaysid, dadka kale yeelanaya. Marka waa meelahaas unbay ku kala duwan yihiin san qiyaas ahaan. Waan gartay intayna Kenya ku kortay waxaa la yiraahdaa Somali Sujuwi buugaag dhalinyarta hadda wax qoraya inta badan Ingiliishka ayay ku qoraan iyagoo fikrado wanaagsan, ama buugaagta Ingiliishka xitaa ay ku qoraan luqadaasi aada bay dadka usoo jiitaa. Marka ruuxa buug uu qorayo luuqad uu ku qorayo in uu aqoon dheeraad ah u leeyahay ama aqoon durugsan miyaa shuruud u ah, ama ruuxa hadduuba luuqad uu ku hadli karaa luuqaduu doonuu ku qori karaa? Horta luqadu sideedaba waa laba qaybood, waa hadal iyo dhigaal. Luqad kasta labadaa way leedahay, yani qaybyada kale ma rabo inaan sii galo, yani labada tiir ugu waaweyn hadalka iyo dhigaalka luqad kasta way kala duwan yihiin. Yani aniga hadda haddaan wada hadallo hadday aad sidii ka socday la hadasho waxaad u jeedaa hadaan ku fahmo dee waan wada hadal, laakiin qoraalku saas ma. Qoraalka waxaa akhrisanaya qof kaa maqan oo aan ku dhahayn halkan maxaad ugala jeedaa. Marka qoraalku markaa wuxuu u baahan yahay xoog badan in la geliyo oo lagu qoro luqadda ugu saxsan ee la awoodo qofku inuu awoodo. Marka qofku markuu qoraa yahay, haddaad Ingiriis wax ku qorayso waa khasab, waa inaad Ingiriiska si wanaagsan u taqaanaa, waad iska sixi kartaa. Haddaad af Soomaaliga wax ku qorayso waa inaad af Soomaaligaaga waa ugu yaraan waxyaabka lagu saxo waxaa kamid a buugaagtu waa inay leeyihiin saxe. Buug kastaba waad arkaysaa marka la qoro mahadnaq badan baa jira oo shan lix toddoba qofa, toddobadaa sideedaa qof ama wixii kasii badan, yani waxyaabahaad ku xulanaysa ko waxaa ka ah inay luqadii kaa saxaan. Marka yani marka luqaddu waa waajib inuu qof ku yaqaano hadduu qoraa yahay luqadda uu wax ku qorayo waa inay tahay sida ugu wanaagsan ee luqad ee loo qoro, waayo ma dhici karto
qofku inuu wax iska qoro isagoo ku qoraya luqad khaldan taas macnaheedu waxay noqonaysaa farriintii aad rabtay inaad gudbiso si khaldan baad u gudbinaysaa hadhowna adigay bayba waxay kugu noqonaysaa eed ama iyadoo si kal abay ku imaanaysaa because qofkaasi sida uu wax u fahmo hadiisan luqadii saxsanayn sida uu u fahmo unbuu kugu xukuminayaa hagaag qofka dhalinyarada aniga ila midka ah hadda raba inuu buug qoro saan hore aan ku sheegay buuggan guurdo rag iyo giyaan dumar haddaad kalda magacisay aad kii soo jiitay buug noocaasi oo kale aad u xiiso badan ayuu ruuxa qofka dhalinyarada haddana dhegeysanaya ku haminaya marka waxyaabaha looga baahan yahay buug noocaasi oo kaleba buug aad u xiiso badan inuu soo saaro horta waa su-aal aad u qiimo badan aniga buuggaasi todoba sano igu qaatay inaan wax ka qoro arrimaha ugu muhiimsan ee wax ka qoran inaan ku doortayna mawduucaas waxay ahayd qoysku waa lafdhabarta bulshada yani qoyska fiican wuxuu soo saarayaa dad fiican wuxuu soo saarayaa bulsho fiican waxaa ka dhalanaya qaran fiican yani meesha marka dadku u dhinteenna waa halka dadka soomaalida ah meeshay u dhinteen waa arrimaha qoyska anugu marka aan qorayay anigu hadda 26 sano reer leh anugu anoo 17 jira wax saasa baan guursaday reerkii ugu horreeyaan guursaday maasha allah baanan weli aan haystaa reerka u dambana ma guursan yani marka dhow iyo ogmas 20 sano ku dhowaad anoo reer leh baan mawduucan wax ka qor waxyaabaha marka aan uga qorayna waxaa kow ka ahaa wax badan baan waxaan fahmay meelaha qoysaska soomaalida dhibaatada ka haysata hadday ahlayd korinta caruurta hadday ahlayd iyaga iyo wada joogooda waxaan kaloo marka aada ugu sii dabaqay waxyaaba waxaa jira qiimo leh oo dhaqanka soomaalidu leeyahay oo dhinaca arrimaha bulshada la xiriira waxaa kow ka ah qaabka reerku ay ama loo dhiso waxay noqonaysaa qaabka qoyska ama gabadha loo doono waxay noqonaysaa yani waxyaaba dhaqamaho ahaadu qurux badan oo soomaalidu ay leedahay oo ay bulshooyin badan oo caalamka ah kaga horeysa baa jira oo runtiina tiir dhexaad u ah in qoys badan qoys wacan oo qurux badan la dhiso waxyaabaas marka soomaalidu way iska indha tiraan yani waxay ka dhigaan wax laga tegay oo aan macno badan lahayn laakiin haddii lasii dhuuxo oo dadka la fahansiiyo wax aad u qurux badan oo qoysaska bili kara ummadaha kalena la gaarsiin karo yani meelahan yani marka waxyaabaha marka aniga igu kalifay waxyaabahaas ahayd wax badanna waxaan ka akhriyay arrimaha bulshooyinka kale aan soomaalida ahayn ama kuwa inagu xeeran ama kuwa meelo kaleba jira kuwa arrimaha qoyska iyo caqabadaha ka jirana ilaa 4 buug oo qiyaastii waxbaan kasoo xigtay oo waan akhriyay yani meelaha marka mariyay meelahaasaa marka igu kalifay inaan wax ka qoro tana waxaan tusaale yar baan kaaga soo qaadanayaa hooyadu shaqada ugu wanaagsan ay qaban kartaa waa in ay ilmo tarbiyeyso matalan qoys baa la noqday soo maa dadku rool bay kala leeyihin ama door bay kala leeyihin hooyadu door bay leedahay ay ciyaarto aabuhuna door buu leeyahay ay ciyaaro marka labadooduba hadday doorkii looga baahnaa ay ciyaari waayaan isku dhex yaac baa imaanaya in madaxa laysla galo dayac badan baa imaanaya hooyadu muhiimad ma aha hooyadu ha shaqeyso iyo yeesan shaqeyn iyo waxaasi waa ishiyo kale labadan qof iyaga wada nool qaabka ay noloshooda u diyaarsadaan ama u jiheeyaan bay noqonaysaa muhiimadda rasmiga ah ee noloshooda aasaasku ay u tahay yani marka meelaha aan ka fiirinayo oo runtii waana buu qiimo badan oo wax badan oo ama dhaqanka ka mid a iyo sida nooshan casriga ah loogu dabaqi karana waan ku qoray hagaag dhankan iyo waalidkaada ugu dambeeyay aan ka hadlaynay ama doorkooday kama hadliba aada soo hadal qaaday buuggaasina kaga hadashay dhankan iyo wax qorista marka la yarahda dhalinyarta ama qofka qoraaga ah waalidkiisi iyo macalimiintiisi door ma ku leeyihiin aad iyo aad waalidku horta waa waa kow waxaa jira 3 macalin oo ilmuhu leeyahay macalin waa macalinkan ama madarasada ama iskuulka meeshu doonaba ha aada macalinna waa waalidka macalinna waa deegaanka oo ilmuhu ku korayo 3duba waa macalin
لكن معلنك كوباد ووالدك مرك والدك هدو انتو يريها المها او دياريو المو قلنك يبوغي لصاحيبة وحو نقونا يا الموكو كعامة انو يساقو امان تبان قارن باوح عورين كرا وحصو صاري كرا والدك يعني وحباري كرا المها قوان قادة شادة واي ونقى تايتك لها قوان قادة شادة قيبت اقومهم سنبكة تاي قفكو انو حقورا يعني ولقي بوحبان قرية وانتع على القرى وحبان صو صاري اذاتي رادة وانا وحبا قرين يعني معنا مكو سماينيسو ويعني واريون عبادقو يسكو لحوري جينيسو والدك مركا وحكلو دور مهيمة كقاتا المهم محو إساقة كرتيق لنكرا كرتيق وحوية ووحقبتك المه إنه دغنهان حول دغاتنا سين أبنين بيرلين ونهين دعن كلو ميسة نوينه لكن انت انا بدن حول دغاتنا المهم مركو لبس سنة صدح سنة قاري مقشع لودري عشان سنة مركو يلح سنة مركو قارنا أريق إيبا لفاعيني مركو كوري نقضى طبعا وإلين وحبرشك لم يجري قيل لفاعيني وقو ترانجر تاسي وحيا هاي وعقلي كورين الميهاي المركو لباتنك قارو يقولك سمالك شاني تون لحي تمنوكو قارو وانين مسؤولة وحلو دي بكري هذا نوع حالك إذا دي المهني مقالة المولي شاني لباتن شراء وان حتى بوكي سي لو دي بكري مركا وقاب كورين تا المه المه مركا انبضا ان مسؤوليات إساق الله سارو بيت هاي مهمة كوباد هورت والد كلا جربا وأنا ميلها علمه أي كك عامي كران هجاجه دقي سياشة نوصل بيرية ينجعل هنا دقي سيو برامش كه دقي سين سان وهو دودي حبنت على الدلك وحي مكجه هذا نبك يو وحقولست يودل يرتا كنت ميسه إن أي نقطة قريال يو وحيبها أباهي إن أي كوا جدا دك أبو قريستا وحبرامش كبرت نوجا هذا الذي صدق تبيت مجلسين ومحمد حسن عرو قرا صدق كره أودك لك كارب أودك لك كارب يو دك كا أنت با دت فرب بدن أنت دك كا يو جواها لوس وبندق خري أتين حفلايا إن أطلق كلنتر أما مجا سياد مقشين با أنت كحرنا مكتبدا أو جامعنا بواجو قري waad aragteen ama waad akhristeen san rajeynayo dhankayo hadii aan dhageysayaasha 20 daqiiqo ugu dambeeyay fursad aan idin siin doona wixii su'aalaha la xiriira dhankayo wax qorista ama buug daabil qorista ribaade 9 daqiiqo ka badan ayaa fursadaha si yelan doota waxaana tooska ayaana barnaamijka naga qayb qaadan doota Mr. Maxamed waxa jira qofka dhalinyarta aqabada hadda haysta waxa kamida ruuxi in uu buugu bilow dhaxda uu markuu gaarana uu wadi waayo dhalinyar fara badan wad la sheekaysatay ayaan filayaa ee buugaag ka qoray ama horay u qoray ee aqabada kale haday jiraan wad dooshay doontahay maxaa keenay ruuxi buug inuu dhameystiri waayo waa su'aal aad u qiimo badan Salman aniga dhalinyaro badan oo talooyinka qoraalka igu yimaada way jiraan kuwa badan oo aan wax la saxaawan way jiraan runtii waan dhiiri geliyaa dhalinyaradu marka ii yimaadaan ay wiilaha waxbaan rabaa inaan qoro waxaan dhahdaa waqtiga sugin ee hadaba qaado qalinkaada laakiin su'aashan hadda ay weydiisay hal waxbay xalkeedu yahay miskaxdu marra way godlan tahay marna way guran tahay dabcan aan halkaa kala cadeeyo waxa laga yaabaa in af Soomaaligaasi xoogaa uusan ahayn abu way u adkaaday maskaxdu mar way godlan tahay godalka waxa weeye waa neefka xoolaha marka caanaha laga lisayo oo caanuhu soo galaan candhada diyaar buu yahay in caanihi ay soo baxaan markaas ay godal la dhaa yaani maskaxda bini aadamku maskaxda qofku mar bay wax urinaysa oo ay diyaar tahay inay waxaan wax ka soo burqadaan marna maqan oo ama waxyaabo kale oo ku hareereysan ama waxyaabo kale oo mashquuliyay iyo waxaasa waxay ku noqonayaan weerar oo waxba kama soo baxayaan marka intaad qalin yabu qaadato aad wax qorayso waxa laga yaabaa marka turn page qortay inaad sheekadii meel aad u dhaqaajisay garan weyday haniyad tabin